السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هبين ونكسن دمبان مدن يال يمروين دوينين نن رير لندن كسوق قبلي حفلة دن قيمها هي قايها له تلفزيون كقرن كجمهورية الصومال الآن قارة يوروب أو إمكا شن سنة تكسدي وحندون نعاوين أن كهذا اللومركا شن تاسنو تي في قرنكو وكتشري قارة يوروب وحيابه وكقبتي يوروب وحا مهاد سكله مدحوينها جمهورية الصومال الآن أحمد محمد محمود سيرانيو أو إنتي يسوه أنتي الدولة دي سوي تليني سي أيو تلفزيون كان يسوق عليها وذا آن نوان وما نغنا مدحوينها هي الدولة دي سه. أنت أنا ندبا طلوع ده برنامج كجيلين وحن تعالى هاي إن إنه كفر إنه إنه قد إسلام إنه نهاي آية ذو قرآن وحن نكسر ده وين دونا شيخنا حسن مع القاسين أو بعض التلفزيون حتى يسوقوا كتر سنبلف تيسو إنه كسر ده وين أعوذ بالله سميع العليم من الشيطان الرجيم وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم دبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين صدق الله العظيم وصدق الرسول وحبيب النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحان آذي آد هل كان آن عاوة دون يعين كلمة راعيه وحين الدعين نمرك هراء حالة دمك أين كتشره الدلك كتشري أبارها اتي في قرنك وانت بدنك هولين يهي وحان إلهي وقبرينا ومديني يدلكيني إلهي وروبك نوكين اللهم يا مقيس أقسنا يا اللهم يا مقيس أقسنا يا رب إلهي ودتك أبارو هيا سوق أبو شوك ورابي وحن دون يعين أن يدين شيئو أن تيفي قنقرنكو ما أنت هلك هوشان وكتيرو وحويان هل هوشة أقوب بدن اللي باتدا ودن كيكا سعوتا هوشة أقوب بدن أما وسارد أما تيفي قبا واق إيه أيا هرمود كا هدي ليس لورن لها عيد مانتا نوبل برايس سيا أما وسارة دمانتا أرنكا هوشا لباتا دا شرطا هوشا أن حوغ كقادتي وحوغوه رية تي فيغن قرنكا وحانا نقدون يا إنان ودعيو دادكا حول ودين ندا إلى هاي وحانو كبري يا إنو جزايا جيسا ميسانك حسناتك الله وصارو وحان دوني دادكو حي بحيان هل يرو دلالة يسعو نوبل بيس لأ نوبل برايس لأ هذا قرارة ديارة أنو كتاب كا قرآن كا أيان دوني يا إنان تيفيق قرآن كا أنكو وريتيو عبد الرحمن دري أو هل كان قدوميها وحلا بحيو وهديد لو بحيو وأي عبد بعو
labadoo daayeen dooyay ku wareejiyay kitaabka quraanka ilaahayna haydu ku guuleeyo hawsha haysan kuwa gudaha kuwa daba daba ilaahay waxa uu uga baryeynaa ciisi fidaareen ilaahay miisaanka xasanaadka haydin saaro dadkiina sida ugu adeegteen abaartan waxa la yiraahdaa baa la yiri abaarihii hore mid daba dheer jahweyn waxa saa loodan jiray sooriya biyo waba tan waxa la yiraahdaa igu sawiro sawirka TV-ga sida meel walba isaga ka soo waramayo islaantii kaste meel ku dhibaatootay iyo tii meel walba joogtay iyo wixii TV-ga qaranka ka soo waramaya TV-ga qaranka ayaa sanadkan hormooda hal la siiyo bilada ugu muhiimsan ee Soomaaliland saasan ilaahay dhammaantii waan idin mahadnaqnaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo qabo abdirahmaan oo xilkiisa qaad kitaab allahu akbar allahu akbar الله أكبر الله أكبر وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا قاسم آد يا آد أيهم باتن ياي هرتم مرك هراء قرآن كيو أخري أيهم تي قلبك نسوق هذه آد نو باتن ياي دعادي ورعي ددك أباره إلهي نقصو تبيو تانا آد أيهم باتن ياي تي في قرآن كنا وحلا إستسيو هذه دي يقول قيمة بنيت أيوسي أتمنى كم هذا قينا إن رنتي إن عوا سنة هربا يدك شيء جاي وحين أفرنا دبل دقي يفنتسيه سنة جوردي سنة دي كسو وركتي وقت هي تلفزيون كقرن كجمهور دي سومالي لان وسوق قاري قارة يورو مركا سنة سنة دوت ولا سوق عكوفي حد بمر بومري الحمد لله ما أنتوا حمر يا ماشي يقولون أكسنيت marka imika waxaan ku soo dhawayn doonaa telefishinka ee mikrofoonka ee gudoomiyaha TV ga ee qaarada Yurub Cabdi Bacow ayaan jecelahay inaan ku soo dhawayo TV ga bismillaahir rahmaan rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin wa salaatu wa salaam ala ashrafil anbiyaa'i wal mursaliin sayidina muhammad sallallaahu alayhi wa sallam waxaan ku salaamayaa dadweynahan qiimaha iyo qayaha leh ee ka soo qayb galay munaasabadan aan ku soo casuunay salaanta islaamka assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatu in hadaan ka waramo telefishanka qaranka wuxuu soo maray marxalado aad u fara badan aasaaskii sortu waxa lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga Soomaaliland Ahmed Maxamed Maxamuud anu xogaal baan u ahaa waqtigii uu ahaa gudoomiyaha kulmiye waxaana gudoomiyay ku xigeenkii guddidan UK Cabdiraxmaan Aadan Dheri oo imka directorka ahi wuxuu ahaa xogeye Yurub qaalib oo laga yaabo inay halkan joogtaa tara sharbe ahayd guddidii halkan joogtay codsiyadii ay u soo jeediyeen madaxweynaha ay ka mid ahayd inuu TV-ga soo gaarsiiyo Yurub madaxweynuhu TV kaga dhabeeyay oo ka ballan qaaday wuxuu TV-ga u furmay 8 October 2011 hase aatay markuu furmay mar halka maanta maray iyo marxaladii markii TV-ga la furay yaani deeqofkii waxyaalo badan baan kulibis baa leedan ka tusi karaa waxa uu dhixiyay gaab aad iyo aad u weyn halka maanta gaarsiisan yahayna waxa gaarsiiyay madaxweynaha oo la barbar taagnaa talo iyo heel iyo hooba waxaan u baahanana soo dhinac dhigayay telefishanka qaranka wixii baahay uu leeyahay in anagu waxaan qaadanay inaannu balaarno telefishinka waxaan ka bilownay UK waxaanu gaarsiinay inaannu Birmingham ka furno studio in laga sabalay gareeyo Midland isku waxa u baahdan waxaanu gaarsiinay Yurubta kale Sweden baan ka furay Darmal baa halkan jooga waxaanu ka furay Finland waxaanu ka furay Norway yaani telefishinku meel kasto Yurub ama meel kasto ay madaxda qaranku tagto ama meel kasto jaaliyada Soomaaliland ay baahi telefishan u qabaan way si dhameystiran oo haqabley ah ayuu joogaa loo gaarsiiyey intaa kadib waxaanu sameynay entertainment kale oo aan hawlaha dawladda ka baxsan inaannu barnaamij sameyno oo ku soo kordhino telefishanka ugu yaraan 12 barnaamij ayaa ka baxay wiigii telefishanka qaranka imika studiyaha labaad mooyaan meel kale barnaamijyo joogtaa oo socon iyo 5 sanadood ama 4 sanadood ay ka baxaan ma jirto waxa laga yaabaa inaad daawateen telefishanka intiisa kale 5 sanood bi qaar soconayeen barnaamijyada ka socda waxa weeye in waqtigu aan eegayo iyo waxyaalo iyo dadko aad u fara badan anoo hadaladeeda soo koobaya waxa
aad noo soo rogeliyay oo la'aantooda aan Saudiin telefishin qaranku dadweynaha jaaliyadaha UK ee reer Soomaaliland oo aad noo soo dhaweeyay oo aad noo barbar galay. Waxaan xusuustaa hantida nimanka dhulka taala telefishinka ama qalabkan yaalla qaarkood iyagoo sidee dadku noola soo galay. Waxaan xusuustaa kaarbidkii ugu horeeyay la dhigay meesha qof reer Soomaaliland haba sidii yani oo jaaliyada reer Soomaaliland ka mid ah yani la'aantood waxba nooma suroobeen maana wada kareen. waxayna siiyeen dhiirigelin aad iyo aad u farabadan. waxaanu caawa aad ugu faraxsanahay halkan inay joogaan labeentii jaaliyada UK, inay halkan fadhiyaan jaaliyadihii UK intoodii badnayd, maamulkoodii iyo howlwadanadoodii oo dhammay halkan joogaan. wada shaqayn aad u dheerinay naga dhexaysay muddo aad u farabadan. intaa waxaan ku darayaa waxaan eegay caawa halkan inu fadhino quruxdeediiyo la daanteen. dabeed waxaan duba xusuustay Ilaahay, waxaan xusuustay aayad qur-aanka oo waranaysa falyandur linsaanu mimaa khuluqa min maayin daafiq yakhruju bayna sulb wataraayib yacnii khuluqa insaanu daciifan daciif baynu nahay. waxa weeye Ilaahay wuxuu yihi dadku falyandur linsaanu mimaa khuluqa, miyaanu ogeyn buri waxaan ka abuuray. haddana wuxuu ku celiyey khuluqa min maayun yakhriju bayna sulb wataraayib, waxaan ka abuuray buu yihi biyo yaroo kasoo baxay sidri iyo laabta dhexdooda, yacnii daciif baynu nahay. taa waxaan ka wataa noogu tusaaleynayaa quruxdeenna iyo qaayaheenna caawa markaan arkay tii Ilaahayna waan xusuusanay. dalkii abaar baa ka dhacday, baabaa ka dhacay, weliba dhinaci bariga aad bay dhibaatooyin uga taagan tahay. bal markaa intaana Ilaahayna loo noqdo abaartana qayb weyn laga qaato ayaan idiin soo jeedinayaa, maadaama aad tihiin labeentii iyo madaxdii qaranka Soomaaliland ka joogtay dalkan Ingiriiska UK aan joogno, gaar ahaan magaalada London ama magaalooyin kalead isaga timaadeen. waxa weeye abaartu masiibooyin binaadmiga ku dhaca waa kuwa ugu xun, waa waxyaalaha ugu xun. naajala disasterka binaadmiga ku dhacata ugu xun baa maanta dadkeena haysata. yacnii meelaha qaar maanta laigala hadlayay wallahi waxaan kuri waan ilmeeyo waan xaalado caruur yarba guryo lagaga dhex dhaqaaqay, lix caruura guri lagaga dhex dhaqaaqay baa laysoo sheegay, ayuu guri cidlaa jooga. taa laftigeeda waxa weeye in qaadhaanka waxaan ku qaadanay kaalin aada culus, 3 saacadood oo life ah ayaanu geli jiray sabtiyada iyo jimcaha maalmo ka mid ah, inuu welina waanu ku jiraa, inuu weriyuu hadli kari waayo carabku qalalo, inuu shiiqu hadli kari waayaba gaadhi 3 hours life television saa loo soo fadhiya lama arag. alxamdulillah waan ku guuleysano, lacag aada u farabadan oo waxtaraysa ayaa lagu ururiyey. taasuna waxay ka mid tahay waxqabadka iyo guulaha waaweyn ee dalka u qabto telefishinka qaranka Soomaaliland. waxaan halkan u mahadnaqayaan dadka u sheegaya, waxaa jooga niman aanay dadku xoog u aqoon oo laakiin ah obucdii telefishinka TV haddaad maqashaan cidda wada waa nimanka technicianka telefishinka. waxaa wada nimanka technicianka waxa ku dhacda howl iyo culays aan cidina qaadi karaynin. 6-5 saacadood aynu halkaa joogna mooyaane 5 kale ama 6 kale dul fadhiyaan baashaasay saaweegaya, habeen iyo maalin waa heegan, waa madaaliyaal. 10 shaqay noo hayaanoo 10 qof noo kala qaban lahaayeen, because markaanu aragnay koska iyo dhibaatada kharashka uu leeyahay waxaanu aragnay inaanay dowladdu bixin karaynin ama aanay qaadi karayn. dabeed waxaanu samaynay si ay xeegana xeego u noqoto, ilkana u nabad galaan. waa nimanka qualifierka isku filan oo dee farsamooyin kale magaalada kaga shaqaystaana way leeyihiin. waxaan odhan karaa halkan waxay kaga shaqeeyaan waa tubur. waxay luuseen interestkooda 70% ay dhaafeen, waana la tilmaamana waxa la yidhaha telefishinka intaasoo malaayiin baa ku qoran, malaayiinkaa ku qoran iyo waxa la sheegayo. annagu waxaan ku shaqeynaa waxaan odhan karaa tobar ucbaanunahay, 70% baanu luusnaa wixii lagaga shaqeyn lahaa dalkan ee aanu qaadan lahayn. for national issue aanu qaadanay wadanimada awgeed. marka intaa dadkan uu farabadan yahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, assalaamu calaykum. gudoomiyuhu aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, runtii warbixin ballaaran ayuu halkan inaga siiyey. anigu waxaan caawalkan uga mahadnaqayaa Nuur Daalac oo habeenkii dhawato igala qayb galay barnaamijkii tabaruca, runtii lacag badanna kaga soo daadiyey dadkii, aad baan ugu mahadnaqayaa. fanaaniinta kalena inay ku daydaan ustaas sidii leeg ayaan jeclahay. waxaan imika aan ku soo dhaweynayna xudeydii odaygeenna ayaa wuxuu iga codsaday inuu kelmad lan ka yidhaahdo, waan ku soo dhaweynayaa runtii caawa.
وحو هلاي تانيس أما فرصة إنه سنة جوردي سنة تيفيجا قرن كي قارض يوروب إنه كسو قيب قلو أريد دعاء وامتنى ليا آمين تيرا أقعد إذن كنا إله أمر كيس وأهوي هذو إلهي أدونك البرق لسو إلهي آدم يا حواء الكمو إلهي كأبو ريدو حوض أبتكو إلهي أيوب أبا المريي أبا المريو إلهي أنبياء أسرار سيي إلهي أنبياء أسرار سيو أبا رحن هوس صايد مش كذا وحرق بعضا بسم الله كليقا بقرو لأنتا بسم الله كليقا بقرو لأنتا لما باهي بيلي بسم الله كليقا مقعيد بقاد جري بقلكو هالدي من ذوكو وذبنانيو وحن خوكو بريايا بابا عمسكينو كوبا هنادقه بسم الله كليقا بدل كيو أوارها لقبقو أبارتيو نقباتي إيبو باسح أولادين السلام عليكم واتهي ومرتي قبع ميلو دافا مترو مرتي داسرون هانتي وحان آدي آدقوم باندقيا حديدي هنتي مرتي داسي قيمة عليه الكاسي كتشديين مركنا وحان اوياري دونا أقاسمها تيفيقا قرن كي قارض يوروب عبد الرحمن محمد آذن داري وينوغو ورمي دونا وحقبت كي تيفيقا انتي وشنتاسنو وقارض يوروب كتشري عبد الرحمن كسودو بسم الله الرحمن الرحيم وان إذن وضا السلام يا دمانتين وحانا رنتي مركورو مهدنق يا إلهي مهدنا حفلتنا السبوكين كياني مركي حيقا وحانو مهدنق يا مرتي الشرف تهالكم فرلدة سفير كينا علي آذن عوالي فرموت كينو قيهي إيو مرتي الشرف تهالي هيا دها كسعوتي أبوانين تلي فنانين تلي هبلهينا له وحاكلو رنتينا لتشوق عاو ويشرف نوتهي معلن كيني وينا أستاذ حديدي مرتي كلا يينا لتشوقتا وينو قتمي سومالي لان ريسورسيس او ايان فنيغان باينا لتشوغا إساقنا آد بين رنتو سدوينينا تطفر بضان او هيادله يا هلكن عاوينا لتشوغا حسبيا دي قرن كاينا لتشوغا هياده باينا لتشوغا لما انتي بوحنا دلدي شرف بينوت هاينا عاوانا قلاس وقيب كشان حفلت دن دواء داوتين كليبسكي إن بضان نواء داوتين شيوخ دي باتبعنا لتشوغتين شخص باينا لتشوغا هلكن قرآن كينا وقاقريا يهي هبله يني شرف تهرابا تشوغا لما انتي بوانا دسودوينيه كليبسكي اني انغو وا داوتين تي في دو موقال marka wax badan deedin ka sheegmin runtii laakiin waxaan usleenahay bala in yar dul carartaan tabaan ma hada ugu horeysa waxa leh madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane ahmed maxamed maxamed siilaanyo ya tv fiiga furay oo uu la kowsaday 2011 bala furay anigu markaa ma joogin لكن قدومي عبدي باي تشوغي حفلة دي لغو فريد دبعا وان تشوغي هاروي هاي دين تينيو تشوغتي واقرنيسا الحمد لله ما انت شان سنين ادبال دقينا وعيرون تيو كتوسيسا هدي وحلا بلابو اوود يربها لغو بلابو وان لغا دالين او لووضو ان لغا مرا دالين كرو سو مال لان مالين بالغو دواقي ما انت انت اسو سنين جرتا تفيق قرنكا شان سنة كور بالغو دواقي ما انت شان سنين ادبال دقية haaro maanta laga ka dhawaaqay TV ga qaranka deeqaar badan oo idinka idin la mid ah joogay xafiiska horeeyay Crown House baa laga furay wali waxa xafiiskii buu ka furay runtii office kaana bedelo studio aanu bedelay laakiin wali halkii laga furay buu wali ka furan yahay waxa runtii u mahadnaqaya dadkii markaa furay ee gudoomiye cadbi baa kamid ahaa ee maareeyihii hore kamid ahaa oo markaa agaasima position kanaan hayay khadar xasan cali gaas iyo dhamaan ba shaqala halkan jooga bariga ila bariga jooga ee in badan ku soo waday mushahar la'aan ee in badan ku soo waday qalab la'aan
إن بدن كسوة ودي تعب بدن كسوة ودي لما أنت ترنتي وأنا مهندق غير إنن أنت أنا قوان لمن هداني هذا وحب ما قبسمي وابين وحب فربلا بار رنتي قبسمي إن أو عبدي بعو قبتين أو مسؤولين تي كليجه هري قبتين أو شقاله قبتين هول بلا بع قبتي لا قبت هبين كي يقول رسالة أنا قوان تي في كسوق قلعي إن run baan idii sheegay anigu xafiiska TV ga qaranka markaa hore uma arag markaa sanad buu furnaa laakiin hore uma arag habeenkii hore san soo galay waxaan isii man noqotaa wayo de markaa xafiisada kala aragto eelan dhaqaalaha TV ga iyo caynkaas aad war badan u haynin ee xafiisada kala aad soo marto waxa soo yeesay hormala xafiis khalaad aad soo gashay xafiiska TV ga qaranku mala kan ma aha dabadeed markii Cabdi Yiri waa kan TV ga qaranku waxaan isii may tan intaan ku ceeboobin dib uga noqo iska ma taqaana waxa taaraaliga ahaada en laakiin waxa ay muuqatay demar hadii intaas oo shakhsi oo reer Soomaaliland joogeen oo ka hawl galaan oo iyaba waqtigooda iyo energigooda siinayaan wax la qabo haddii maanta kaga cararto taado kan ma wadi karaya anigu taa leftigeeda runtii failure waayo marka uu koori maada challenge ku de weyna waxii hadayaad inaad ka cararto ma en markiba waxaan isiri madax xafiisku yar yar yahay oo studio ta xafiisada kalaad ku qiyaasaysa hadee ma taqaanaaye ilaa dalbayn joognaa ma taqaana hadee hor u maray madax xafiisku yar yahay oo studio uu yar yar yahay oo qalabkiinu aad buu hooseeyaa oo xiriirka bulshada iyo ma taqaana u dhaxay TV ga een waxa runtii markii baan isii malaa ina hor u sii marisaan way runtii fiican wax badan baa laga qabtay laakiin de ina runtii aad ula shaqeeyaan oo de bulsho badan baa markii baa ku soo xiranta TV ga noo soo diro TV ga noo soo diro TV ga noo soo diro marka xogaa lacagna waa la charge gareen jiray dadkuna ma TV ga qaranka ha oo ma lacag baan charge gareenaysan oo saa waayo ba TV ga qaranka marka waxay dadku markii baa ka filayaan deenad dhulka waxa loo jeedaa dhulka taaga taaku ugu jira inaad dhulka taaga taaga ugu jirto 20 shaqaale ay ku konton shaqaale ay ku shaqeynayaano aad barnaamijyadaadii kaleba iska ilowday aad iyaguun xafladda ugu tagto taasina macquul noqon mayso en waxa markii yelay muqday kaydinta barnaamijyada runtii de markaa barnaamij tuubto ee uu ka baxo de waynaad meel ku kaydisa runtii anigoo inta la tacaalayo isla waruuxan hawlahan saa loo kala talo ma taqaan qalqaadaya yaa daahir wareysi ugu xada agaasi maan ku wareystay buu agaasi maan ku wareysto bal deecaankaas oo dabada Cabdi Baxaba ugu yiri wariyaan lagu wareysan warmay was ka siiyay daahir iska daa hada wariyeyshu ma hawl yaraa haduu doono warmay daahir was ka wareysi buu sii maxaa ku qorsheysan tii waa barnaamij la duubayo marka kama bixi karaan maxaa ku qorsheysan caynka dabada waxoogaa baan u sheegsheega shan sano saddex sano intii ka soo wareegtay waxyaabaha aan maalintii daahir kuu waxa kamida waxaan doonayaa inaynu qalabkeen hadii ilaahay ka dhigo bal aynu kor u qaadno oo barnaamijyada hadii ilaahay ka dhigo aynu kor u qaadno oo bal sidaynu bulshada isugu xirmayno aynu kor u qaadno insha Allah barnaamijyada live key halkan ka baxana aynu eeneen yana kordhino hadii ilaahay ka dhigo live ka aynu sii wadno een inaynu barnaamijyada joogtayno waa ishu runtii taagan buu aha oo barnaamij qof baa ku xidhan for example kale daahiriye dalku iyo for example kale ama barnaamijka Soomaaliland maanta for example kale hadii aanu arbaca walba soo gelin oo marna arbacada soo galo marna khamiis soo galo marna jimcaha soo galo dadka kuma xidnaan karo marka in barnaamijyada runtii la joogtay muhiim bay noqday een qalabaynta xafiiska waan sheegay kaydinta iyo horumarinta maamulka iyo shaqaalaha intii waxa caawa alxamdulillaah inaannu runtii wax badan ka qabanay idin oran mayno wax walba waxaanu ka dhignay jac iyo baco wax walba waa hagaagsan yihiin wax walba waa dhigdhig marna haba ka yaabin shaqada dawladda iyo shaqada bini'aadamka iyo nolosha bini'aadamka mid caynka ma aha way soconaysaa qaar naga mas'uuliyiin naga dambeeya imanaysa halkaas ay ka sii qaadayaan waligeed baa way jiraysaa ma taqaana een horumarku waligeed baa u jiraya waxa maanta sharaf noo ah iyo ka badbaadan dabadna dhoofayo waxaan si balxafisay dabadana soo go dalmar baan u tagayo maxaa khaldano isna oo de warbixintii buu sii waan ka tagayo Norway baan tagay waxaan markaas leeyahay bal de xog doonday oo xaaladu sidee tahay Norway baan tagay Norway wareys baan ka soo qaato bal xaaladu sidee tahay baan soo gaadhay markii aan warbixintii helay
يعني دي هذا وحي هذا قبل كريسو بل هذا قضى بيسو شغالها من مد بهرنتي ولا كل ماي تيمهانا وانا ولا كل ما وحال الحمد لله ما انت نوعها إن أنا هرت حفيز كي أنا سلام مالنتي ويريريه وأنا بدلو حفيز هذا إذا أنا وقت ما دان أنا إذا سافر يسنك رينو أكرا سيدين تلا هرت ما انت نوفرا والحمد لله إن وحنا سيدي سوال واحد هذا هو قاعد نوى كل بريطة كي هدي عتا لقوي ما دو بالملا تشلت هذا هالك نوير فريس هو بير نو كم تغنى استوديو هي كمانتا إن وكوية دبل كيبر هنتي أت بقوي هنتي واستوديو قلبايسن استوديو هي كلندن هي ك نورواي هي حلا كي سويدن لبدا استوديو مانتا دوارك تينو حنسلي وكدا وتن تي في ذا وكدا وتن وحنسلينا هي مانتا وحلا ير برتمي كريسان استوديوهاش عالمي قاعد أما تي في هذا كله اللي قاعد هون. ويا تي في هو أما وحن اللي هذا أردن دميريو وين العالم كله كان قاعدة. إن بدنا بقى وحن السويدية توقف مركب بي بي سي هذا هذا. أو حقا هذا هذا. إلهم بوان هذا هذا. أو كسر ورجع تي في هذا كله سمعنا دقيقيو. ترى سدود درهما وين هذا السويدية هذه. قف كم كقربه شو قاعد تي في كله عالم هو هذا هنا يا. مركب مركب إسكرين كهذا هذا. إن ده يسولك أفسدان. ee dadna baal ka qaatay ma taqaana hadduu qofku bedelo oo yado oh my goodness oo tan waa lagu dhimanaya tan la daawan kare maayo oo de qofki markaa ku daawan maayadi marka taasaanu ka shaqeyno waanu qalabeynayo imanka labada studio ee maxaa leedahay Sweden iyo London ba qalabka ugu casriyada ugu casrisan ee isticmaalaan ba yaalo wararka ka aragteen oo barnaamijyada ka aragteen wax walba aragteen waxa imanka dhacda hadaan live booglin برنامج أنا إما كذوبنه أو عاوبها. أنت أنا إما كذوبنه بره برنامج كحرشة تدبات كوك عليه. مغرب كانوا ذوبنا طبعا كبابو كتير تي في كقرنك. فنتي وانو كسيحنا. يعني حليل كي تشاليدة وانو ثري قرين إنا نتشاليدة صدق أقوب بالعارنا أن أقاري كرنو أن أقارنو. ولي أنتو قف نقولي تي في كناو صادرة. يسقوا أنا أورن ديا عاوب نو كينا. ولما أنا أرون رالي نجاهو، إن بدن بان والله شقاله فسحان هنا، أردو أتجو إلّا وبيلو وين الحفلة ذاك فكرينا، فكروا حنا مثلا يعني حليل كي بالشدة هنتي إيه أنا كنّي تي في، يعني قلب كي كربان وقاضني، محل هذا كيدين تي برنامج كذا، دائما كعالم كواسعنا يا سوشيال ميديا كتو فيسبوك بالله استعماله يوتيوب كتو حلو بوشنا، وحاسودن كربان ويانا هنتي وقاضن. een barnaamijyada imanka ka baxa barnaamijyada fara badan baa runtii ka baxa daawataan oo ah idinku laftiin u deeda daawataan ereyga abwaanka kamida daahiriye dalka oo yaa kamida wararka si joogto ah u baxa kamida barnaamijyo fara badan oo sida uu sheegay maxaa leedahay een Cabdi Cabdi baa uu sheegay oo joogto TV uga baxa jira inta ugu cusub ee 3 sano kaliya ku soo kordhay een barnaamijka Soomaaliland maanta daahir dad u daadiye maxaa leedahay dalmar waa kamid een barnaamijka xulashada todobaadka ee u dahdaadiya waa kamid barnaamijka arrimaha bulshada waa kamid caafimaadka waa kamid een aragtida dadweynaha waa kamid maxaa leedaa barnaamijyada live ka ee soo kordhay ee tabaruc for example kale waa kamid oo tabaruc live ka waxaanu sameeyney jaaliyada fara badan baa dibadda jira for example kale jaaliyadaha dibadda jira safar baan u baxnaa إلى جرمني إلى هولن إلى فرنسا إلى ميل والبوان وصومر وانت وحنو دوين إنا نو تشاليات دو أغانو بل تشاليات دو حالات دو أي كسو قانت هاي وانو تي فيق أي چانسو يلان همتي ان وحن كسو قبا قبين ايا حفيسة دايم كنوفرا وحا كمدا انجريس كا كمدا سويدن با كمدا فرنسا با كمدا فنلان با كمدا نوروي با كمدا een aqabadaha noogu badan runtii marka TV ga ma taqaanaayeen waxaanu yahay cashadii ba bilaabantay aqabadaha noogu badan waxa weeye marka aad barnaamij tuubto ee shacabku ku yiraahdaan maxaa loo soo deyn waayay ama warkii baa laga saaray ama waanka yaani aqabada way jiraan maxaanu higsanaynaa waxaanu higsanaynaa inaan barnaamijyada halka tayadooda hor uga sii qaadno waxaanu higsanaynaa inaanu qalabka sii kordhino waxaanu higsanaynaa inaanu jaaliyada badan gaarno runtii waxaan runtii jeclahay halkan inaan uga mahadnaqo
دمان با هيادها سومالي لان اي هل كان فرديا اي رنتي نتاقر رنتي آبان اقو مهندق ايام وحان جعلا اينا انو مهندق مدحوينها قرنكا يوم اتقانا اين وحال كان هوش السورة قليي وحان جعلا اينا انو مهندقو مدح دا وسارد هده وسيرة تهي هده وسيرة كحيال تهي اينا دمان تود ام مهندقو اينين وحان جعلا اينا انو مهندق رنتي اينين dad badan oo talooyin iyo tusaalooyin banasiya oo nala soo taliya oo ma taqaan runtii fikirkoodana soo siya waxaan jeclayn inaan maanta qabo abwaaniinta iyo fanaaniinta TV-ga qaranku hadaanu abwaaniin iyo fanaaniin yeelan caawa fanaaniin badan baa kanala joogta Nuur Daalacay baa jooga Nimca ay joogta Qabooji ay jooga wala badan Faarax Murtiila ay jooga waxa jooga abwaankeenii qaaliga ah baa jooga أبوان أربعة شو حدي معلن كودي بشو حدي دي بشو عشلول بشو تو سهرة موجا شو تو واو واو لما أنت ضارن ما هندق يا إن وقدم بين وعن شعر إيران ما هندق شقارة يجا قيب تهرجي ست شو جا قيب تسات الله يتك فرصة ما ذا لما أنت وعن شعر وقدم بين إيران ما هندق شقارة تي في قرنك عاو هالكن شو جا فرصة ما يقان ذا لي وري ياشلي ee xafiiska noo maamushay hana ku jirto dhamaantood dhamaantood waxaan jeclahay waxaan isleeyahay waa tiimki ugu qaalisnaa runtii ee qof maamulaha la shaqeeyo dhamaantiin waan idin mahadnaqayaa aad iyo aad baan u maasintii salaam aleykum aan u waxba la siinayaa wasaaradda telefishinka Cabdiraxmaan baa la gudoonsiiyay Cabdiraxmaan aniga leeyma gudoonsiin waan u mahadnaqayaa لكن waxaan u gudoomayaa dhaqamaan shaqaale weynaha TV-ga qaranka qaarada Yurub meel ay joogaanba iyo inta Soomaaliland aad u maasantii waatay hadiyadahaasina aad bay u maatiin runtii in idinkoo cuntada cunaya dhagsana naga dhageysta marka halkaas hawshu ka soconaysa sanka dhana yareeya runtii waxaan aad ugu sii daraya aan Cabdiraxmaan shaqaalaha wasaaradda TV-ga halka shaqeeya anigu waxaan ahay in badan baan ku soo shaqeynayay TV-ga iyo idaacadaha runtii wali maan arag intii aan meel ka soo shaqeynayay intii imika aan la shaqeynayay Cabdi Bacow iyo Cabdiraxmaan iyo shaqaalaha runtii waxa weeye wali intaan joogay cabasho kama imanin waxa waa ul iyo diirkeed runtii aad iyo aad bayna u maatayeen madaxdu TV-gu sida ay shaqaalaha had iyo jeerba annaga ayay xilka na saaran maxaan sameynaa halka maxaan ka qabannaa waxaan anagana weydiinin iyagu ma qabtaan runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa telefishinka waxaa jira dad fara badan oo waayeel ah oo laga keenay dalkii hooyo oo guryaha jiifa oo guryaha fadhiya dadkaasi wax kale kuma noola waxay ku nool yihiin waxa weeye waa TV-gaas ayuunbay daawanayaan maalin dhaweeyto anigoo dariiqa maraya ayaa nin joojiyay ninkaas wuxuu ahaa sideetan jir wuxuu wataa xaas fara badan wuxuu igu yidhi waxaan ka yimid Mareykan meesha la yiraahdo Ohio ayaan ka yimid buu yidhi ma ninka daayiriya dalka hooyo soo daayabaad haa waan ku yidhi wuxuu yidhi TV-ga iyo barnaamijyadaas aad ka sii deysaan ayaa dalka nagu haya buu yidhi habeen walba dalkii baan daawanaa aad baad u mahadsantii waa odayga weyn marka TV-gii halkaasuu qof walba ugu tagay waxaana maadaa iskale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland أحمد محمد محمود سيلانيو بر تلفزيون كشقدي سوى لقى ورمى ما حد يبقى كورنتي مرهد دي لقاها اللي لكن أنا وعاو وحا أنت على استي إن أن إذن درين سينو هدان إن هاي صحفيين تكها والقلا تلفزيون كقرن كأي جودة هم بورباهين تينا بل دباتوين كأي الله كل ما إن نلاير دقي ستان دباتوين كأي كل إنه شقوم بنو صاد يارينا برنامج شدي بعد دعوتان وركي بعد دعوتان لكن بل إذنكو sida u dhaqantaan baan xogaa bal inaan yara tusaynaa hadii ay bedenkeen leeyahay maalin baan anigoo tareen saaran baa laba hablood oo iswareysanayaan arko labadiiba mid baa waxay tidhi naahiblaay warka haw sheegan waa wariye hadday warkii faafinaysaaye yani waa markaas aan intaan soo dhawaaday baan oo wariyuu wararku fidiya yani marxumata shiil ba gaasi yiraahdeen may walaal wax saa uma jeedne kelmadda wariya si xun loo isticmaalaa inanta warka badan baa la yiraahdaa waa wariye warkii yaa loo sheegin daahir waxa weeye waa wariye telefishinka qaranka ka hawlgala daahir agteeda soo istaag
waxaa ka mid ah wariyasha waaweyn ee telefishinka qaranka u leeyahay runtii daahir waxaan rajaynayaa de kulli bacaa wadan baad hadlaysay barnaamijyadaadana waynu ka hadalnay laakiin imika anigu dadweynahi baan ahay adiguna waxa tahay ni suxufiyo TV ga qaranka ka shaqeeya marka sidii dadweynaha ayaan u hadlayaa waxaan ku oodanayaa warriyo daahir barnaamijkii habeen hore aad iga duubtay maad soo deynina maxaa xaq u ka dhacay barnaamijkii aad naga duubtay barnaamijkii aan ka duubay habeen hore حلو بحي تومكي سعد مركحت ما داونيس وحال يوم دم بدل فدي با إن تي في جو أو أن إنديه نقول عدا دينه نيوم برنامج كم حد يقول سو دين وده إلهي ميارد كي يابين إلا شم بلود بانو كشقيني إن برنامج كجهلي دان نويرني و ما دحب أن نويرني إلهي ميارد نقول وما حي تي في كان قرنكم سيد أبو شقيا أنت يا رجال دي مكيل هذا ليسي هرتوا حنا ملان هنا دهون كمل كداو تحلي أنا تي في كان كداونين كودي لكن وحن كوش شقيا had day markaa waxaan la hadlay intii aad mar hore aad ii timid arinta waad ii sheegtay waxaan la hadlay agaasimidii TV ga een madaxa barnaamijada deeqsi wuxuu ii sheegay xalayto 10kii oo gowa barnaamijkaas inuu baxay markaasii hubsada idinku hor markii hore barnaamijada daawada dadka la hadlayna intaydan horto soo hubsada warniyo waxaan u maleynayaa mara labadeena reer markii ay eelki yaraay isku dileen intii baad ii xasuusan taho wixii baad barnaamijkayga hoostaad u dhigtay may may kan waxa weeye TV ga qaranka isagu shaqul kuma la wax reere iyo waxaas waxa weeye een Oday Hussein waxaan ku sheegayaa barnaamijkaaga saxalay tuu baxay 10kii sidaas ku biyaab waxba ka garan maayo bal aan wariyasha kalena iyagana dadweynuhu sidaas aad mid ka mid ah u hadla aynaa adiguna bal agteeda kale waa aynaa waa telefishinka qaranka ayuu ka hawlgalaa waa saxafiyiinta ugu waaweyn ee qaranka u leeyahay ayna way aad baan ku salaamay ku soo dhawdu adiguna barnaamijkeena aad iyo aad baan ku soo dhawaynayaa aniguna adigoo safar dheer nooga yimid waxaan ku leeyahay welcome to London imika xaaladu way ka duwan tahay waxaynu dadweynaha tusaynaa bal problemada inagu dhaca niyo xalay warkii aad naga duubteen 10 daqiiqo ayaan filay inaad soo deysaan laakiin 3 mirir oo wax yar oo aan badnayn waa warkayga xaq u ka dhacay niyo waniyo xalay to dadkii aad meesha keenteen aad bay u hadleen konton qof baa hadlay oo dhow anaguna warka waxaan haysanaa 3 mirir oo qura marka 3 mirir waan soo deynay intii masuuliyiintayna waan soo deynay war waxa si ka shaqeyn mayse war baadiga waxaad igu tiraahdeen war baa laga duubay odayaashii baa hadlay hoggaamiyey dhaqameedyadii baa hadlay culimaawdiinkii baa hadlay waa maxay waxaan aad sameynaysaan anagu waanu idinku dhimanay ma tiifiyada kale umadaha kale aan u tagna hadaba walaal adigoo raali ah waxa weeye waxaan u haysanaa markaanu nahay qolada wararku aanu dirayno 4 daqiiqo baan u haysanaa 4 daqiiqo waxaanu siinaa inta masuuliyiinta iyo inta taabatay barnaamijka alahaydeen halka uu dhimanayay marka intii baan soo deynay inta kalena program baan idin ku soo deyn doonaa insha Allah war waanu idinka wareegayna waanu idinka wareegayna warkayaga baad hoos dhigaysaan waxaan jecelahay eray kale inaan ku darsado oo barnaamijyada live ka maadaama uu soo daayay isaga iyo daahirba waxaan jecelahay bal iyadana marka live ka aanu ku jirno dhibaato badan baan naga qabsata telefoonadii oo la isfahmi waayo dadkii oo ma taqaana khald ku hadlaya imika waxaan ahay nin kamida dadka shacabka TV ga daawanay telefoon baan diray hallo may maqlaysaan salaamu alaykum wa rahmatullahi sito saayad linka ugu jirta walaal adiga oo TV ga iska gaabanaya marka hore magacaaga halka ka soo hadlayso walaal waxaan in khadka telefoonka ma ku jiraa wariyihii ii dhib si toosa ayaad ugu jirtaa laakiin waxa daawanaysaa aaladda TV ga iska gaabi adigoo iga raali ma maqlaysaa maya walaal ma ii dhiibi kartaa wariyihii baan rabaa inaan la hadlo waxa dhibaatada weyn ay naga haysataa in aanu u sheegno dadka daawadayaasha in ay iska gaabiyaan TV ga dabeytana aanu si toosa khadka isaga maqlo waxaan ku leeyahay walaal khadka iska gaabi adigoo iga raali ah khadka wali iska ma aad gaabinine ha ma wariyihii baa ila hadlaya ha hallo hallo ha wa السلام عليكم اسقي با كل هادلاي ولا المحاد نغلا قيب قادنيسا ها ولال وها ان ربا انان وان اركا برنامج كان لعق ورورنيسان لكن حسبك كلميه مالنتي دويته ميشو واخا فري ما ان او بوغين ولال ايمانكا كما هادلينا اريمها حسبيدا وحينو كا هادلينا اريمها تبرع ابارها اديغو ايغا رالي ارينتا ابارها يين جوغنا سياسات ما جوغني المحاد نغلا قيب قادنيسا اد بادو ما ستا عيناوي ايمكنا بالخضر اي اسغنا دباتدا khadar baan u yeerayaa oo isaguna ka maaday telefishinka qaranka hadalkan aad arkaysaan waa dadweynaheenu sida u dhaqmaan marmar waxaad sooranaysaa yaani shaqadan waa shaqo runtii aad u dhiban khadar adiguna ku soo dhawo telefishinka qaranka adoo ka shaqeeya aad iyo aad u mahadsan tahay dalmar thanks aad nooga timi meel dheer waan kaaga mahadcelinayna
خضر مالن دوتو وحان ددويني بانا هاي مركا وحان داود برنامج نيو خضر برنامج كين مالن دوتو دختر كين دها كشي كين هاي دختر كي تلفن نمبر كي سيسي كوهي لكرا دختر كوين رنتي وحوية مقرانا ساي عدسي نمو علنين لكن سوى حان كو سمينا يا فيبر وحان كو قد بين دونا سكتيري ديسا أما مقرانا ساي نوحا دو باهان تايا نوكا قرسين دونا با ايميل war barnaamijku waxaan doonayaa dhaqtarka inaad inoogu soo celiso ilaahay hadda taqa wariyo barnaamijkaas aad buu ficnaa shan jeer igu soo celiya imikana waxaan u yeedhayaa walaashan caashaluul oo kamid ah saxufiyiinta waaweyn ee TV-ga dhibaatooyinka ay la kulanto ayaa jecelahay caashe waxa ay kamid tahay wariyasha dhinaca fanka iyo suugaanta waxaan ahay hadda laga bilaabay nin fanaana caashe ma fanaaniinta qaar uun baad wareysataa mise miyaad horta heesayga YouTube-ka ka arag anigu fanaan waxaan ahay khatar ah ما مقارن بعض ورئيستها سيد هذا بورت عاشا عاشا واحد رجينا يا أنا جو حنا هاي فنان آدو علوس إن يوتيوب ككليب كي وجودن بيه وح مريا بقول يكون تنكون هبلا يد ورئيستها أنا جا أي حاجة دتكو أي آد إي تاجر سين إيجو إيجو إلى هذا تقانو وارن وارن ولا ود ما تنتهي ونكو جينت فنان قالي تهي آد بنو دي جستها ساعة وآد بيجو صعدان ما شاء الله ونكو سوا عسمي يصير وقول دخسها بدلني سبت الدم بدي يا المتاعي سبت الدم بحوجا تكني جدي بقى يجي يرحون لكن واحد رجينا يا إنا واحد سمين كرو لكن وكفي عنه سومها إنا كي ما أنتي هري وكفي عنه فنانين تو ما كلا في عنا أبوينا دنا ما كلا في عنا لكن ده كل برشلونة بعدين كلا صار إسه باليوتيوب كأي من كنا قناة إيه مثلا كم بعد دعوة بعد قطري ما شاء الله وما وجد ده ويفر بدين هني وعشان يبروبلم ككاه يستدين عفوك يسوقات إما نم عن إما كنا عن ربا نم عدجن وكم إذا فنانين تنا وين إن أكو سوير دوي أيضا بعض ما هاد سنتها هاي وحنو ددوينها أن وحنو السنة اللي أنت خد بدل شيء لها أوردن برنامج كاسينو سمينا بل إن ددوينها هي أنت نداوانا يسبع إنه وش كينو بروبلم ماذا إن جاه يستحسح حافظة مركا إما كلا قبل أبا أنا قنوا وحنو كم إذا هيدت كاسو ما درج برنامج كاجا كحدرن ورتاني كم حد يوريسين وإذا سيد هذا horta wareysiga hay dambeeye horta nin gaaban baan ku moodi jiray markan TV-ga ka arko laakiin aawo nin dheer baad okay anigu horta waan idin wada salaamayaa dhamaantiin and tayadu malaha way ka duwanaanaysa because anigu barnaamijyadeedu ma aha wareysi iyo problem toona wali lama kulmin abdikariino laakiin and aniga dadku magac bay horta ila baxeen magaca nuur daalacay ba laakiin iga horeeyay قول وذا EP يعني نور با إن ير سنة بو إيجا هري إمك أنا يجوا سووري جا مقعي لكن أدون كوا مقعي أنا قط على يلا EP مركان كحناق واي إمك كوا يجلا هري and هرت قول لبعت أنا هرت كموجي ها ها وحلاقي يا بطة كي لبعت كسو مرت أما كوش شقي سن شري قول وذا إن تبري جهر اللي جشي كن شري ندبعت كوتاي laakiin anigu saacadda laga bilaabo iyo ka horba guul wadaynta waan wadaya guusha igu ogtihiin magacaana waa sii xoojinaysan and marka barnaamij baan anigu TV-gan qaranka ka bilaabay barnaamijka waxa la yiraahdaa wixii muuqda macaan barnaamijkaasi waxa uu ka hadlayaa horumarka dalkeena marka waxaan ku keenay guul wadayntan maalintii ugu horeysay ee aan Facebook-ayga ka shaaciyay ayaan barnaamijkii ka soo hadlo markiiba iyagoon bisan kaba qaban beerada waa guul wadayn marka anigu horta in ha horta anigu intaas oo kaliya la kulmay laakiin waan jecelahay dadkayga aad baan kugu soo dhaweynayaa adeer xudeedi thank you very much inaad barnaamijka ka qayb qaadatay waa xudeedi halkan ka ballan waxaan ka qaadayaa ma hadashin jir noqotay intaan noolahay inaan ka tirsanaado wadaaleeyahay sharaf weyn bay u telefishanka qaranka Soomaaliland ay u tahay xudeedi oo ah odaygeeni uu inoogu weyna xagga fanka xagga in culimada diinimada dhinac walba aad baan idii salaamayna yasiin baan ku soo dhaweynaya barnaamijyadeeda ayuu hoosta dhigaa yasiin ku soo dhawow adiguna barnaamijkeena bismillaahir rahmaanir rahiim marka hore waxaan u hambalyeynayaa telefishanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo maanta qaybtiisa Europe ay shan jirsatay darmal saaxib aad balad inuu ku mahadinayo arintii waxa ka soo kacitimtay dal intaydan daada noogu fog meel qof meel ka yimi ana amdheed qoladan la dhan iska yarabidayo ana shafiil banka yimi
aan u tiifiga qaybta waqooyiga ayaan deeq u qaabilsanahay een way jiraan oo aniga darmal iyo ustaadka dhikan waa macallinka tiifiga ee daahir iyo dalka hooyo runtii waa nin wax create garayn kara oo wax sameyn kara saddexda asalka anagu fadhina waan isu geeyay in qaabka uu weekaado een barnaamij marka runtii een dadkani wax way khibrad bay saaxiib u yihiin ninkana dad waa garanaysaano Somaliland TV Europe TV dan jirin ayuu online ku waday inaad daawan jirtay in kale iyo mooyane marka darba waxa wayaan idin dhumanin marka dhibaatooyinkan jira way jiraan waxana caawada laga hadlaya qofad programka duubaysa maalinta ku la soo hadlaya waxa laga yaabaa qofkii oo xitaa martiya ayaa ku soo garacay waxa la yaabaa inuu barnaamijkii warkii xalay uu baxay kumaan jirin oo dee saaxiibadu martiba lahayd ciidadkii barnaamijka lahaa dee wixii hadafkoodina gudub barnaamijkiina waa lagu soo darayaa qof kasta waa lagu darayaa dee adigu xagaad marka waxa weeye waa dhibaatooyin jira barnaamijkayga hoosta dhigtay waxa weeye waa kale waa dhibaato kale marka waxa weeye dhibaatooyinku way fara badan yihiin qoladan saxaafaduna runtii juhdi iyo dadaal kaalinta ay ugu jiraan dadku ma ogaa een maxaa la yahay mujtamaaca marka ma dhigo saaxiib barnaamijkaaga uu soo baxay habeen daba 10 ka daawo ninkan wariyeyaashii buu degada ka dhigay runtii bal imagine nimid dadku iskooda midna marka TV-ga ay soo baxaan wax hadalkaysa daahir oo cadaan ka dhiyaabto ayna wayo ka daran dadka waxa sameeyay waa naga hadhow waa yar mudoobaan isoo qoranaya loo xal waad mudoobaysi 10 jir buu ku soo halay marka horto farsamada cadayntu waa naga diyaana aanan dawo ahayn ayaan dadkan ku wadnaa midna aan ku daro xafiiska booteruuno yala cis marso assalaamu alaykum assalaam raxmatullaahi wa barakaatuh ee wareysaniga kuma dahayna allah waa odaygii dhaqameedkii hawaan ku gartay culimaadii waa haagu horeeyay ugu horta laabay islaantii hadana ugu soo horgalay hadana nabad ugu hor dhigay hadana marka wareysi weyn iga qaad een wareysiga sorta telefishanka qaranka sir een bolosiga aniga waa 5 saacadood qodi wareysanaysaa 5 qora 5 qora war waxaan ku yidhi TV-ga qaranka bolosiga u yaala wuxuu yahay qofka halo yaa barnaamijka arunta soo daaya ee kiyara uga dhageyso anaga baa aan lahayn shanti anaga ay shan tahay baa laga sheegay qarin xaqiiqda anigu barnaamijka ciyaalka anigu looma baahna ee waxaan ku yidhi yaa ilaahay waxaan ku yidhi abaaraha iyo waxaan iska dhamaanayaan oo imkaan roobta ayaa aniga iyo wareyso aniga shantay shan saacad oo qulahay wareyso waan ku wareysanayaa laakiin maadaama tahay nin muxtarim oo sharaf leh 45 daqiiqo ayaan ku siinaynaa shan saacadood way badan tahay marka 45 minute ma umaleynaysaa ma talo ugiiba markii la dilay hebel u dhaawacmay aan soo qaaday inta xaq haasid baad waxaad doonaysaa dadka inaad kala geysid waxaan doonaa ka sheekeyo mujaahidkii weynaa ee muxuu ahaa aan dhaawac soo qaaday waxaan doonaa ka sheekeyo markii calanka Islaam aan ka taagay muxuu ahaa inaan ka sheekeyo adigaaba yaa ku meesha ka kala adiga war barnaamijka waxaad tan meesha yaa keen waxaan la hadlayaa dawladda aan la hadlay horta adiga yaa ku kala adiga war yaa ila war anigu waxaan ahay nin professional ah oo shaqadiisa yaqaan adigu waxa ku sheegaya waan ka meel mujaahidnimada professional ahayn may way tahay professional laakiin mid baan ku sheegayaa 45 laakiin wasiirka wuxuu soo go'aamiyay wasiirka ayaa dhibaato madaxweynaha la hadlay waxa wasiirka hadlay madaxweynaha sidoo la hadlay waan aniga ay horeysto anigu dawladda kuma jiro laakiin waxaan in hal jamaa ah oo la garanayo taalo weyn baa lay wadaa leen leedhi soo aanay diido ku yiri de waan noolahay ka daaya talada markaas i fahan aniga 45 daqiiqo ku wareysanaynaa laakiin 5 saacadood baan wareysanayaa hadhowna 45 mirir oo kaliya ka soo deynaya marku daawadana wuxuu ku hadlay waay okay waxaan kale ka sheekeynayaa raali ahaada intaas waxaan tagay wadankii baan tagay Hargeysa waxay ugu dambeysay 23 sanadood hadda ma weynay ogaada talo markaan 23 waan yaraa ruuxanti waan yaraa tabeetana markaan meesha tagay magaalo waxa sameystay magaalo in fara badan xaafado badan baa sameysmay qof baan la hadlay halo xagaa joogtaa kolaha walba yurugeyd kantaala waan baqayba kantaalaha ay taad wax ka joogtay maasan kuule madaafiicda maasito wala madaafiicdu ma meelba aan ku daalkan loo isku gadeey shirka dhinaciisa ya ay taad wala maqal qof kale aan la hadlay halow ha xaga joogtay baan kuule masuul maxamed moogi kaasoo adigu aan kuule xasan aan ma joogay ha wa xasan meelba san kuule ha meel qol kale aan la hadlay halow xaga joogtay kulaha xawaadle
وسيو هذا قرن كل أبغى ألبان شو جاي والله خلاص الله هذا ها حاجة شو هلا حاجة شو كده مسوي وعن شو جا أكتوبر هذا قرن أنا نوفمبر بان شو جاي ونوفمبر واحد جدي ألكن ديسمبر لو جدي ألكن شيء نوريك الشيء سا يعني شو جاي خلاص خلاص الله هذا حاجة شو كده كل أحد يكتها حد يكتها أنا ده يعني شو جاي خلاص خلاص الله حاجة شو كده واحد شو جا يقول لي معه حراور هذا قرن أنا حلا بخيل شو جاي بخيل مالبا يحتاج يسوي المكت تعال كنولو قرأك أنا بعد عقاش شو كتاه كلها إفي آخره وأنا مكبيات اللي بعثين مسوي نوش يعني آخرنا بس شو كتيد مرات اللي ما نقول لهم يا سكرات بعثها يعني إفي آخره كلي وأنا سلام يا سلام عليكم وحا أنا أدرك ما هذا قيادة ما تيم بيدو أي مسؤولين تأيو ورياشة أيو دم ما بشغلوا أي إيدين ما هذا قين إنتي نشو كتاه إنتي المسؤولين تأيو إنت كله هذا رسالة إسكاب بدن وحين بوبسين إنه هذا een dadka aynu halkan ku soo cusunay ee la masuuliyiinta balaanu yeero imanka marka ugu horeysa mudane Cali Aadan Cawaale safiirka jamhuuriyadda Soomaaliland oo fadhiya dalka Britain oo asagu caawa kelmadiisa halkan ka dhiibanaya mudane Cali Aadan Cawaale soo dhawow mudaneyaal iyo marwooyin marti sharafta ka soo qayb gashay shirkan quruxda badan ee caawa halkan aynu ku xusayno shanguuradii TV-ga qaranka adi adi ad baad ugu mahadsantay inaad ka soo qayb gashaan ee TV-ga qarankuna runtii way ku mahadsanayeen inay munaasabadan isugu ka yeeraan oo ina xusuusiyaan hawsha wanaagsan ee hayaan iyo waxyaalaha had iyo jeer ka soo mara ee ay maanta halkan inoogu xuseen waa hawl qaran oo dhan ayaa kullay durufo badan leh ee cidii haysa ama qabatay ba ka warami karta marka waxaan leeyahay qolada TV-ga qaranka wixii aqabateen waa loog yahay waana runtii la idin ka mahadnaqayaa hawl wanaagsan ba qabateen xaqiiqatanna shanta sanadood TV-ga qaranka waxa uu qabsomay wax ballaaran haday gudaha tahay iyo haday dibadda tahayba markaynu sida ay wuxu jiraan u sheegno sidii Cabdiraxmaan sheegay marka daawato BBC iyo CNN ee aad u beddesho kuwa af Soomaaliga ku hadla waa runtiise marar baad oran jirtay armad ku indhabeesha laakiin hadda waliba labadii sano ee u dambeeyay TV-ga qaranka Soomaaliland wuxuu ku jiraa runtii TV-yada ugu nadiifsan ee ugu sawirka wanaagsan waa xaqiiq wey waayo TV af Soomaali ku hadla oo sida TV-ga qaranka clear u ah maanta ma jiro xaqiiqatan horumarkana waxay noogu mahadnaqaynaa masuuliyiinta TV-ga qaranka oo uu ka yahay madaxweynaha qaranka ee ogolaaday inuu siiyo wixii ay ku shaqeyn lahaayeen aanu yeero gudoomiyaha SSUK Cabdalla Cali Saalim asagana kelmadiisi inuu yiraado gudoomiye Cabdalla Cali Saalim soo dhow saacadka oo idinmay gudoomiyaha jaaliyada Soomaaliland ee UK bismillaahir rahmaan rahiim markii hore dhamaantii waan salaamay ee marti sharaf caawa halkay isugu timi aad iyo aad ba horta markii hore u salaamantiin TV-ga caawa halkan fursadan ina siiyay runtii aad baan iyagana ugu mahadnaqayna waxaan garanayaa anigu muddo aan sii dhaweynba aan sii fogeynba iyadoo la leeyahay TV-ga wuxuu soo socdaa salaxle yaa wale wale waa loo odhan jiray Hargeysa TV baa loo sameeyay halkuu maraya salaxle buu maraya markii dambaadna wuxuu maraya ma barigii uu gaaray yaa marba meel buu soo socday yaa iminka maanta isagoo dhala ah ayaan daawanaynaa muddada gaaban ayuu halka ku gaadhay runtiina maqaamkii media-heena kor buu ugu qaaday ay ugu qaaday waxa aynaan aan halkan laga sheegin waxa la sheegay barnaamijyada uu sameeyo laakiin lama sheegin inuu yahay TV-gu wixii ugu horeeyay runtii ee astaanta qaranka meel uu gaarsiisay ee Soomaaliland magaceeda runtii meel uu gaarsiisay yaa اعتراف كان انه رادين انه اسغا انه هوريي او غري ولبا غليي يا ميل ولبا marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna horta TV-ga iyo dadka in ka shaqeeya TV-ga anagu anagu idin matalay inay idinka waxaan isleenahay caawa u mahadnaqa TV-ga qaranka waxaan halkan ku soo dhaweynaya aanu yeedhiya Cabdi Bacow iyo Cabdiraxmaan Maxamed Dheri oo arabo waxaanu halkan ku gudoonsiinaynaa labada mas'uul
هديه ديار وانا سلينا هاي وما هدنق يوم جدا اي توغير اي ماشي كشتينيين هل كاي غير سيين تي بيغا مركا هادي هادبانو ما هدنقنا هادي هادبانو سودوينينا هادي هادبانو ما سنتين دمان وادي بسالاني تي بيغا قران كان وحا نور رجينينا يعني محوها هرمر يو ان شاء الله قول با نور رجينينا وحنو ديبنا يمكن السلام عليكم ورحمه الله وبركاته حبيبي وناكسن دمانتين وما سنتين ما تكات مادين تلفزيون كلكم ما سي انه نغ عسومو كل كان شرفت له سنه جوردي شنات ان تي في غنا وحويان سمدا لقد اركي كرو دلكينا اي ددكينا لبدبا وينانا وغادنا وحاس كير او لغا هادلي كليا معنوه ما هين لغا هادلو ام لغا داودا كليا وحو تحلق سين يهي تريتان كين امادات يدلا هانات بكوس واحا قولا قتسيه ويان انا الدل يدد تهي ادو كنا اتكمي تهي مكاتان اغادا وانا سلامتين ابلانو يا رئيما كانا سعيد وعود او متلي حسبقا وعود مرتي شرفتا عاو هل كان سقوتيمي مدانيال يا مروين با وحان ديكو سلامي يا سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أن عاو شرف وين بايتا هاي إنا كسو قيب قلو حفلة دان أن سند قرية دي شناد يكسو وريكتي تيفيغن جمهورية دا سومال لان يقرن كينو لي هاي رنتي آد يا آد أيانو قفر أحسن هاي ina ka soo qayb galay xafladan waxaan kala ku sii faraxsanahay TV badan oo aan ogahay oo in shan taas sanadood khadka ka baxay laakiin TV gan qaranku uu wali taagan yahay oo shaqeynayo barnaamijyo aad iyo aad wanaagsan oo soo gudbinayo waxaan u hambalyeynayaa saaxiibkay gudoomiye Cabdi Bacow oo macallinkaygi ahaa شقاده قرنكا يا عبد الرحمن يا شقاله تيفيغا رونهانتي ان شقاده قرنكا وهيسان وين انو قرو انغو حزب معارضه وشقاد يا اد وناكسن ان اد يا اد بان اصحابته او همبلينيا يو معلنكيغا غودوميا هلكان كاهبا ان والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته aanu yeero haddana gudoomiyaha qaarada Yurub ee xisbiga wadani mudane Ahmed Ali Nahi Assalamu alaykum dhamaantiin de macallin baa la sheegay dacaynaa way bay macallin haariga abuu dabi saga macallin aha alhamdulillah rabbil alamin salatu wassalamu ala rasuulillah dhamaantii way salaamay salaanta islaam kan ku salaamaya hambaliya lay shan sanadood weeyaan dhamaantii wa salaamti love you guys thank you very much waxaan ku soo dhaweynaya xisbiga kulmiye waa kuma waa gudoomiye xariir soo dhawow gudoomiye assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakat dhamaan in martida sharaf talee halkan isugu timi in aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa in waxa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa TV-ga qaranka madaxdiisa gudoomiyaha maareeyaha iyo dhamaan shaqaalaha in waxa aan halkan runtii aynu ka wada qireyna oo inuu wada qireyna inuu sheegayna in madaxweyneena Ahmed Maxamed Silaanyo oo runtii balan qaaday maalintii uu talada la wareegay TV-ga qaranka in laga daawan doono caalamka oo dhan muddo sanadka yarna uu kaga dhabeeyay runtii waa arin aad iyo aad loogu mahadnaqo saddex waxba inoogu daraa oo aad iyo aad looga cabanayay oo la lahaa had maba suuroobayaan ba malaashanta sano waxay ahayd wadada ceerigaabo oon xisaabta ku jirin waxayd lacagtii bariga oo bedelideedu aad hool yaraatay iyo TV-ga qaranka saddexduba muddo yar bay ku hirgale marka waa runtii wax darajada ciidamada in runtii waxay noqdeen waxyaabo ina hagaya oo aynu
مر والبا حسابته كتر سرينه هالكي نص عنه هالكي نقصي سعرينه هدي أين سيفلون تريا أو سمفلا أين نقرأ بستاجين أو أين نعاون أو أين حكت وسينين وحي قبنا يان من قن يسوع وحي نكفليني أما وجبهنين هالكي نكعنا أنا أين نكيرين أين أنا وحي نوبهناي أين نكديري قلينه أو رنتي تسيد للي هاي مركا هون كابل أما بتكلي ما دو أين شبابك وبحنينه توين الشغالين تي في قرقة وجانا فرسامي غير الوان وين الله صعنا وين نترين كود قبنا وين نرنتي عاو وحي كتم بيا أين حكبت لا هبدا عن كني أو أين قانسينا أو أين دقيسنا أو أين قام هاد نقنا إن برنامج كلي نوسو داي وحقيقي ترتوي لكن وحن رجينين إنه حقوق هذا إنه وحن كبت إنه قربنا يستأجنو وحن مركوات يمر لبعض يمر ستحطه وما هاد نقيا wasaaradda yatiifiga qaramka madaxdiisa gudaha iyo kuwa UK jooga iyo qaranta Yurub dhamaanba aad iyo aad dad u mahadsantiin aad iyo aad dad ku mahadnaqayna aynu wada shaqeyno halala shaqeeyo aad iyo aad dad mahadsantiin gudoomiyaha aad iyo aad buu mahadsan yahay balse ma kana waxaan doonayaa inaan u gudbo dhinaca kale aan u yeeray man kana Anglo Somaliland resource oo aynu u yeerno Maxamed Cabdiraxmaan iyo ayan aan labadaba u yeero welcome back welcome Maxamed Cabdiraxmaan ani salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh anuu ma nistaagin in hadal badan ilaahdo laakiin waxa sabiina horta markii hore hanbaliyeeyo TV ga qaranka in hanbaliyeeyo ku hanbaliyeeyo horumarkaas muuqda ay gaareen I would like to present a certificate of our appreciation for the cooperation and support that you've given us. Thank you very much, gentlemen. Thank you. Thank you. Thank you very much. Waxaan iman kana doonayaa in aan u yeero gudida ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Soomaaliland ee halka kan inoogu sugan oo ku hadlayo magacooda Mustafa Maxamed Haaji Aden Mustafa Kali soo dhawo Mustafa. Dhamaan marti sharafta ku sugan aan xafladan caawa ay noogu dabaaldegayno shan sanad inay ka soo wareegtay aasaaskii TV ga qaranka waxa aan doonayaa inaan u mahadnaqo TV ga qaranka oo runtii madal kasta oo magaca Soomaaliland lagu xugsayo ama wax lagu qabanayaba mar walba heegan oo ah oo ay ka shaqeynayaan shaqaalaha TV ga qaranka ee ku sugan qaarada Yurub dhamaantood aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa aad iyo aad baan idinku boogaadinaynaa hawsha qaranka ee runtii hagar la'aanta ah ee aad mar walba aad danihiina gaarka ah ka horaysiisan iyadoo shaqada aad heli kartaan idinku Yurub jooga aad ka doorbideen inaad dadkiina u khidmaysan oo aad ku heelantiin taas aad baan idinku mahadnaqayaa Isa Farkan waa Dr. Maxamed Bandoon ayaa aanu yeero asaguna asag ayaa inoo sheegi doona ururkiisa iyo inta uu ka hadli doono iyo waxaan ka codsanayaa qof walba inuu minutkiisa uu ku koobnaado idinkoo iga raali ah soo dhaw Dr. Bismillaahirrahmaaniraahiim wa salaatu wa salaamu ala sayyidina Maxamed wa ala aalihi wa sahbihi wa sallim tasliima kaseera ama baad markii hore waan salaamayaa marlabaadka waxaan u hanbaliyeenayaa TV ga qaranku laantiisan Yurub hawsha wanaagsan ay ka wadaan khaasatan waxaan ku hanbaleynayaa sida ay isugu xireen bulshadii halkan iyo wadankii oo adoo halkan aan jooga aynu talaabo talaabo ula socono arrimaha wadankeena ka socda ta kale aan ugu hanbaleynayaa waxa weeyaan anigu waxaan ka socdaa ururka ilaado East African Development oo arrimaha horumarka wadankeena ku hawlan oo aan ka hay gudoomiye ku xigeen marka waxaan ugu hanbaleynayaa TV ga qaranku xilka uu iska saaro in meel kasto xaflad lagu qabto ama qaaraan lagu ururinayo ama abaar wax loo ururinayo ama wax kale wax loo ururinayo inuu xil badan iska saaro oo bulshadeena uu ku dhiirigeliyo in hawsha ku qabtaan marka waxaan leeyahay hanbaliyo hanbaliyo ta kale ee bulshada ee halkana insha Allah way ima doonta waanu ognahay resource-ka yar ee ku shaqeeyaan inaan la noo sheego uma baahnin resource baad ku shaqeeyaan volunteerni baa wixii nuu badan yahay xil baa iska saartaan waxa weyn anigu dadka aaminsan baanahay markay laba TV soo gudboonaadaan oo aan lacag bixiyo inaan TV ka qaranka siiyo because waxaan ogaahay lacagtaasi inay galeyso
qarankii inay dib ugu noqonayso. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawow ururka gaarodi ahlan wasahla walaashay igu soo dhawow mikrofoonkaaduna. Waxaan idinka wada salaan gudoomiyahaaga Sahra Umar Abdi in iyo saasin gudoomiye ku xigeenka Leila Abdulqaadir Leila Sultan Abdulqaadir in waxaanu markaa u tahniyadeynayna TV geena qaranka waxaanu in aad iyo aad ugu mahadnaqayna doorka amba codka uu yahay TV ga qaranku oo uu yahay markaa codka dalka codka wadanka ku abuura dadka wadaninimada soo bandhiga qadiyadeena barakeysan in dadka ku abaabula wadankeena inaynu aynu qadirino inaynu ku faano in isku duubnaanteena iyo wadaninimada in shacabka lagu abuuro wadaninimada een waxaan u hambalyeynayaa TV ga qaranka Soomaaliland ee shanta sano jira insha Allah bismillaahi kariim aad iyo aad baan idin ku hambalyeynaynaa in ka badan jira wax wada qabad wanaagsan in wadaniyad iyo wanaag farabadan ayaan idin rajaynaynaa waxaan doonayaa imka inaan halkan uga yeedno oo aanu shahaadadan u garanay shakhsi aad inoogu weyn aynu wada garanayno muddo badan xil culus noo soo hayay waa macallinkeena weyn waa xudeydi ustaad xudeydi sharaf bay noo tahay halkan caawa sharaf bay noo tahay inaanu ustaad xudeydi caawa ku xusno lifetime award oo uu soo qabtay dhaqankeena iyo somali culture iyo art iyo fun inta waruntii sawirkiisii baa ku yaala waa lifetime achievement ibraahin maxaad adigu oran lahayd caawa bismillaahi raxmaani raxiim dhammaantiin dadka sharafta leh ee kasoo qayb galay caawa xaflada TV-ga qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo sanadkii shanaad gashay markoo goreysa waxaan leeyahay mabruuk hambalyo waxaan mar labaad aad iyo aad ku hambalyeynayaa sida sharafta leh aad maanta uga soo qayb gasheen dhammaan TV-ga qaranka shaqaalihii soo aan kala harin meherkii inantayda sagal Ibraahin Ismaaciil iyo Abakor Ibraahin Axmed oo aan leeyahay noqda labadii isku reeya TV-ga qarankana inuu Ilaahay ka dhigo inuu halkaas ka sii wadaan barnaamijyadooda kuwan iyo qaar ka dambeeya waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu waxaanu jecelahay inuu nagala qayb galo hadaba keegii oo aanu jarayno waa keegii sanad guuradii shanaad ee TV-ga qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland agaasimaha TV-ga qaranka iyo gudoomiyaha TV-ga qaranka iyo dhammaanba dadka ku xidhan daawadayaasha ku xidhan TV-ga qaranka oo keegan hareeraha ka taaganayayno aragnaa inuu agaasimahayne qaarada Yurub mudan ee Cabdiraxmaan Maxamed Aadandheri iyo agaasimihi iyo gudoomiyihi TV-ga qaranka ee qaarada Yurub mudan ee Cabdi Bacow oo jaraya keegii ugu dambeyntiina halkaas waxaa gudoomiyaha iyo agaasimuhu ay shaqaalaha telefishinka qaranka Soomaaliland ay ku abaalmariyeen shahaadooyin halkaas lagu siiyay Taahir Ismaaciil Xajaadan التلفزيون كقناة جمهورية الصومالي لندن